waxaa ka mid ah arrin buu isoo weydiiyey. Arrinku waxa weeye gabadh baan qabaa buu yidhi. Ma jeclahay buu yidhi, iyaduna ima jecla, iga sii jeeda. Maxaan sameeyaa? Goorma is aroosteen? Goorma is guursateen? Imisa is qabtaan? 2 bilood baan isqabnaa. Qiso guud baan kuu sheegaya, qof walba ragga oo nafteeda ugu horeysana arrin baan u sheegaya. Haweeney waxay dooneysaa, haweeneydu dallad ay dugsato iyo dhul qaada iyo sama ka sarreysa, intaba ninkaa laga rabaa. Sideeda haweeneydu bini aadamka abuurista insaanka markii la fiiriyo ragga waa ka duwan. Haweeneydu waa dareemayaal soconaya, kow waa jacayl soconaya, labo waa xanaana iyo tirtir soconaya, waa naxariis iyo deganaan lugaynaysa. Wax yar hadday aragto wuu saameynaya, farxad yar hadday aragto wuu saameynaa, murugo yar hadday dareento wuu saameynaya, iyadoo ilmeynaysa arkaysa. Markaasaa ninka Soomaali wuxuu leeyahay, islaam weyn baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Dhibaatada maanta taagan waxaan kuu sheegayaa nin yahow, haweeneydu hadday ku tiraahdo xaqi ilaahay igu waajib yaraan ka soo baxaya oo keliya ku tiraahdo, haweeneydaas waa niyad jabisa ogow. Haweeneydu markay ku jeceshahay oo ku daraynayso waxa weeye, markay dareento inaad adigu jirtid nolosheeda ka mid tahay. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan kusoo celinayahay, haddaad doonaysid haweeney inaad dishid, yacni dishid maxaa ka waraa, iyadoo nool inaad bahdishid, haddaad doonaysid waxbaha kasoo qaadi. Waa sidaan u badannahay Soomaa, waa mashquula, xaggu socdaa, xaggu socdaa. Dhibaatada keliya waxa weeye annaga inaan dumarka u baahanna haddaynu rag nahay, marka sariirta la jooga bas, marka kale nolol inay naga mid tahay mamaba aaminsaniba. Marka u baahanno dadka qaarkood, ragga qaarkood ma xasuustaan xasuuskooda ilaa sariirta markay joogaan mooyaane. Hadda su-aal haddaan ku weydiiyo ninyo, naftaada ka bilaabo, goormaa kugu dambeysay xaaskaada oo hal yar ubax aad u keentay oo fiyoore yar? Weydiinaya rag Soomaaliya dhan aan weydiina, goormaa ugu dambeysay inta wada nooleedna imisa jeer aad u keentay? Laga yaaba inaad awoodinba, xagga iska dhig, hadal wanaagsan bisay kaa rabta, ubaxa kaasaa ugu qaalisan. Hadalka wanaagsan intee ka bilaabaya? Ixtiraamku ka bilaabmaya. Bahdil aabihiis iyo hooyadiis waxa weeye, meeshuu ka bilaabmo ixtiraam lahaa. Maba dareensana inay jirtaba? Ilaah baan ku dhaarshay nin xaas la noolee ka cabanayso adigu arag. Marka waxaan ku leeyahay, wallaahi haweeneyda ugu qalbi adag ee kaasii jeeda waa kasban kartaa 2 daqiiqo gudaheed. Adigu waxaad leedahay 2 bilood baan isqabnaa oo keliya, iga sii jeeda. Anna waa jeclahay, maya jacaylka annaga aa aaminsanahaba jikii saxda ahaynba. Jacayl maxaa u taqaana adigu? Ragga Soomaali maxay jacayl u yaqaanaan? Ku sheegaya wiilka ama ninka haddaan hadalkiisa u fasiro, jacayl muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa mataqaanaa? Gabadh weeye 2 ilmood ka dhib, kadibna inta 2 ilmood ka dhalaysidna jacayl beena muuji. Jacayl muxuu yaqaan mataqaanaa? Bil baan bixiyaa. Jacayl muxuu yaqaanaa mataqaanaa? Sariirta iyo hawsha ma ahan kaa jacayl. Waxaa laga yaabaa isagu inuu jiifo xaaskiisiina ooyiso ilmayniso, uu yiraahda kadib, ceeb waa islaam weyn, maxaa la ooyisaa? Tusaale yar hadaan ku sheego, tusaale yar xaqiiqa inaan ka hadalna fiican moogtahay. Gabadhii TV baa u yaalla, waxay daawanaysaa musalsal hebel romantic ba daawanaysaa, nin iyo xaaskiis wax la matalayo. Adigay kusoo fiirinaysaa meelaha jiifjiifa ama meelaha yaalyaalla ama adduunya kalama mashquulsan. Noloshaas iyo noloshaan isku mi, nolosha khiyaaba ha ahaatee, laakiin isku miisaan waxa aragtida indhaha ku garaadla wey. Waxaa laga yaabaa inay ilmayso. Kadib saa u fiiray, ku yiraahda, oo maxaa kaa galay waxaan? Wala islaanta waa waalatay, oo maxaa kaa siiya? Dhibaatada keliya waxay mataqaanaa, haweeneedo ilmaynaysa inaad masana sii dhaawacdid waa masiibo kale. Meeshaad ilinta ka tiri lahayd, raalli gelin lahayd, waxaa la rabaa inaad u xisaan samayso, hadal wanaagsan ku tiraahda, walow iyadooba hadal adkaatee ayaa la doonaya, waa jilcaysa insha allah. Waa been islaam baa kari waayo, laakiin maalintay kaa niyad jabto waa khalaas, adigu halkaa gaarsiin oo foolkaano gudaha uga qarxo,
وعيلي عراي قرصاني سو بقتها سو تفتو مالنتي قلبي دو كاتشو بس واي ادون كودن هداد سكو كنت خبير كاستم سو علين كور بس واي انت سهل كاغاري وانا نمر او قدام بيي كفكرني يو حاسك هذا وحا كليا ان كفر احسن هي وحا وي قويس فرح سن نور له حاسك هذا هدي فرح سنتا وناك سنتا علمها كود لسن علمها وناك سنو فرح سنو بار يكون قريا لكن حاس مروك سن علمها كود لسن وعاسي murugay cudur buu ku dhalanaya fikirani yoolo fan kan beentaana ragu iska daayay tusaale kale nili waad guursatay xaas baad leedahay na arday wax baran jiraa waad guursatay ardaynimada inaa wali ma tashin ma aha sida waaga wax u akhrin jirtay ha wax akhrin nusqaami adduunka kugu soo kortay dadka waxay matalayaan ragga soo in badan ka mid ah wuxuu matalayaa isagoo reer leh sida in aan reer lahayn wuxuu la caweynayaa ragga aan reeraha lahayn ciyaalka xaafada kuwa caweyn soo la hadlaya war dadkan iyo dadkan isku leeba adiga dadkan iyo adiga isku leeba ma tihiin isku darajo inaan lay dareemin baan rabaa buu kuliya aniga free down reerna waa leeyahay ayagoo si ayagoo reer lahayn isay u dhaqmanaya u dhaqmaya adiga ma aha wax laga hadlay saax doqonimo waa shala guur reer maada lahayn maanta reer baa leeda ma isku mid ma tihiin isku dhaqan sawu noqon karta shara reer maada lahayn maanta waa leeda isku dhaqan ma tihiin isku taytar sawu isku dhaq u noqon karta ninka wax ku leeyahay waa jecelahay waxaan ku yiraahdaa macara balukaadi صدح بلودي واحد كشه كان يسال الله بصدح سنة كل من ولا أفر سنة كل من إلما كل مرة لي نبي الله محمد وحش عليه الصلاة والسلام تعالك جور كله كس بدل ميت كوين متشر عليه الصلاة والسلام إلما هدي لا أركو إلما هو يا هدي إلما أقول إلما وإلما يحكوا إترامي هذا ضو الدريالي سي لكن دبعت ده وحوي وحبا بلوه وكره سننا أما ودك دقينا وكذا عادي سكدي keliya hadal wanaagsan hadday ku caydo ammaan waxay rabtaa guriga inta la joogtay inaad dhoola cadaysid iska dhoola cadaysid iska faraxsanaatid nuur bay noqonaysaa kunto jirkii baa 20 jir noqonaysa laakiin haddaad murugaysan tahay oo kuduudan tahay oo adduunyo kale ku mashquulsan tahay oo taleefankaada cayrsanaysid oo musalsanad daawanaysid oo riwaayad daawanaysid oo iyada jiritaanka ina jiraada ka warqab 15 jir waxay noqonaysaa 90 jir bay ekaanaysa الرئيس قارن بقى صوب حياة يا ضم بقى خفيف جس أنا ما تروح الرادين إن حلا إنه كل رادين يا إسلانتي هو إمام مقلس إسلانتي هو إجسي كذا ده قبر دي وإجسي كذا ما يا أدو أبور سبك أدو جرو أنا كأبور تا أوبح نال الأوبح يا وأنا جرو كأبور تا مركز أنا الصوب حيس سبب مكين إنه مركي دبعت قبر ده سميسو واحد الجوه هنا يسميسو أيضا إيه إنه waxaan dhahnaa islaantii waa kibirtay waa san taagtay islaamihii samankan fitnay noqdeen islaamihii samankan balaaya ka dhacday islaamihii samanka khayr malahan oo hooyadaba ku jirtay waxaa ma dhahdi islaantan qabi oo kaliya ama tii saas hooyadaba ku jirtay walaashaa ya wariyantaa maya balaayadu halka ma balaayada anaga aasasnay anaga ka dambeyn wax sunaa akhlaq waa saas inta ilaahay uu naxariistay mooy anaga ka dambeyn masiibada iyo haweenaysay u san taagi lahayd u kibri lahayd intaan anagu samayno kadib ayadan yaana daleecay sababtu xaqiiqay ka timid isweydii una kaadi ixtiraam qadarin dir labaadna kugu soo celinaya igana qora waana sida ay qoreen oo ay sheegeen oo muuqata culimadii ama khabiiradii ama dadka cilmiga bulshada iyo qoyska ku caanbaxay ee aqoonta u lahaa haweeney haddaad doonaysid daaqada inaad kala baxdid inay jirto inay joogto bas ku kaamid ha noqoto halkaana aasaasa maxaa waa albaabkiisu waa maxay bahdilaada waa xaqiraada weeye rubamaa dil inuu imaado kadibna aanu xasuusan haweenay markaynu dareemo shahwo na qaado aan haween xasuusanno maya rasuulullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo haweenayda galabtii subaxiina ma garaacaysaa galabkiina ma waxbaad ka daysaa qofki bila aadanka hadda maantaad kulantaa qofka ku ixtiraama haa walaale maasha allah baryahan waa kuway xaqee ka dhacday maas ayaa dadka ugu jeclaanaysa laakiin mid hoosta kaa fiirinaya markaa salaatu calaykum salaam haa fiican iska ka eelaalinaya waa nacaysa wallahi naagta hadda saa iska ka eelaalisa waa ku nacay wallahi billahi inta isku ku nacin isqabo ka waran xaaskaada hadaad dhul caldaysid hawa see tahay maasha allah hoo hadiyadan u keentid caleenta yarda u keentid sokoraa lagu dirsa iska soo qaadid gaas aan lagu dirsa iska soo qaadid ayaay noloshaan inay aada ka mid tahay bay aaminaysaa maanta o dhan haddaad tiraa islaanti baa igu amar taagleysay wax lagunku eedayna malaha haddaad sii ogaado sii baartay oo sii baartay waxaad ogaanaysaa waxaanu dhacdiganaa sababta nin ismana ogid miskiin baad
waayo waxyaalaha waxaanu dhan abuuraya waa sintaageenna, kibirkeenna kow, faankeenna beenta ah, islaan yaa laguga arkay, islaan iisa ku xukumi. Oo nigu hadday ku xukunto si wanaagsan ku xukunto iyo caqliyaysa, ma dhib baa ku jira. Foobiyaha aan ka qabno waa maxay marka? Islaan iisa ku xukumi. Foobiya hadday na xukunto si wanaagsan ma xukunto, ilaa wanaagga xukunka rag iyo dumar ma lehe, midkii ku xukumo kugu xumaada waa kiika, waa kiisi. Hebel hadduu ku xukumo kugu xumaada, hebel hadduu ku xukunto kugu xumaato, taa qofka shaksiyadiisa waa. Lakin inuu jinsi dhan bilaadan dhan bilaadanka nolosha ah dumana dhahno islaanaysu ku xukumin, islaanaysu waa dhantaada ogaan, islaan xataa mushaarkaad qaadatay islaanduysa ogaan. Fuubiyaan dadkan 2 mitir kugula nool xaggeed uga caraysa. Hunna libaasun lakum antum libaasun lahum. Waa isku dhegantiine. Xaggeed isku kala fujin. Adaas ka waa isku fujinaysaaba. Hunna libaasun lakum antum libaasun lahum. So ilaahay ma rumbu sheegi, ilaahay rumbu sheegi, been ma sheegi. Waa isku dhegantiin. Nabba isku tiin. Wax kasta nolosheeda inaad ogaatid, noloshaada ogaato. Sax way qof walba sir waa yeelan karaayo dee yani laysmar hantaa tiqiyo, lakin waxaynu ka warramaynaa xuduud qof walba xuduud bulay. Lakin annagu waxaynu qaadaynaa jinsiga dhan baan dulmi ku xambaarayna, waxaan leenahay yeesu kuusu dhow fuubiyaan ka wada qabnaa anaga cabsile istaag. Kadib markaa hawsha uga baahan soo xasuusanahay adagkiisa ilaahay baan kugu dhalay iskada gabar hadda la arosay mid kale mid uurra murugo ku nool badankaysa ninkeedi waa nan looriya. Dhibaatada waa maxay marka uur bay leedahay? ilaa intaad ka cabsataan arrintan cagaha u dhiga. Ana waxa weeye xaaskaada inay iska faraxsanaataa rabaan. Hooyada murugaysan bal ka war maxaad dareemidahay walaalka? Ilaa iyaduna baa hooye. Hooyada murugaysan oo rafaadsan maxaad dareemi lahay? Soo ma walwasheen, soo ma dhihi lahayn kaa walwalka geliya ii geeya. Haa, tanna waa hooyada xaaskaada, hooye oo kale waa hooyada oo kale. Walwalka iyo murugada iska daa, hadalka xunaa dhe iska daa. Hadday qaylinayso adaal rabay inaad dejisad foolkaanaheeda caadi ka dhigtid stapeed ku soo celisid waa sii bambaynaa. Lakin anaga kadib baan soo wacaynaa dadka, sheekho diintu maxay ka qabtaa islaan amarka diiday? Waasaas u badanna sooma annaga afuufnay foolkaraha keennay, sababka keennay, sheekho asalaamu calaykum su-aalaan ku weydiinay islaantii qaata ka taaganahay harya hamin saas ila aftirsataa. Wadaadku muxuu leeyahy? Wadaadku muxuu leeyahy? وعليكم السلام ورحمة الله. إسلام إنكار بقى قبطة بلا كل على نعاد إلهي بقى كل عيسى بلا يا هلا لا شيء إنكار بقى قبطة تاسع مسيبة أتكون هبسته إسلام تذكر دارة فير بدور كل شيء وجود ذاتك كن من وصل أبوري مسيبة ورنا كم مسؤول عادة أسكتك لا يحير الرجال قوامون على النساء قوام دي بقى لقيت أف أف كعلين مدي متكتاج ويا نرشين مدي متكتاج على قد أيوه هلا كلا فرونا عضو كلا فرونا شو هو حكومة إيمان يا تنك كل جاسر مأمورة سجى إلهي وديبي waa ninkii waa nafaqaynayaa waa waxaynayaa saasaa la rabaa dee saasaa ilaahay u dhibi. Lakiin saa inuu firaya ayadii ama uu ficilo uu samaynaya maanta oo dhan ficiladaas uu samaynayana ayadu ay ka xun tahay, dhaawacaya maskaxdeeda iyo dareemaheeda, stressa ku nool isbitaalka dhigaysa. Wallaahi rag badan dumarka markay daaweyn lacagta ba la qaata asagaa sababay cudurkan, ma cudurma ma haya, stress ba wada haya, malaariyada shayga tiifuga haya iyo fashinka lagu wada sheega asaga ka mas-uula. Marka hadday xataa xanuunsato adaa isbitaalka lacagta bixinaya xanuunka u sababi waa hadaa bixinaysid kuwaan bixinba dada sakarada ka tagaba hadaa bixinaysid bayabiliso xagga aad ka soo baxday. Noloshu waa isku dheelitir oo yani hadii la kuuraya ay wada qabsiya isfahana wada socda isfahamka ilma adeer riyaalow iyo walaalayo waxa imaanaya marka lays ogaado ayaa isfahamku imaanaya. Hadii la isxaqirayo oo la isafcelinayo isfahan maba imaan karaba, isfahan ma imaan karo, isfahan xagee imaanaya? Raxma iyo mawadda iyo deganaansho iyo sakni goorma imaanaya? Dawa markii la isfahma dee goormaa la isfahmaya? Dawaan la isixtiraama dee haye goormaa la isixtiraama? Dawaan waqti la siisiya dee? Saasaa la doonaya walaalayo. Tad ilaahay ka cabsataan xuquuqda iyo waajibaadka ka wada soo baxa dhammaantii. Anu intaa idin leeyahay waa intaas.